على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتنا ومالين كلا وكمي ده مالمي تاريخ رئيس ميس ميس دلخين سوماليا وحان ربا إنا أم هاد عليو دمان بارلمان كفدرال كي سوماليا يو قدون كيسا سيدو كلا مدحوينا محمد عبد الله فرماجي هل كان يقصد دوي أسجن وأم هاد عليا وحان أم هاد عليا رئيس الوزراء الجمهورية فدرال كي سوماليا مدن محمد حسين روبله يقدقي سي دور الشدة سودة دي دور الشدة مدن داري سيدو كلا دمان مدحوين ياش الدولة قبل يدا دقال الذي أي مدع لك أهايين أي هنا كسو دقن قليي دور الشدة وبرلمان كان شرفت بدن مقال كقرحون إمانتا نلجوغة أي كي مادين دقى صوماليا دمان waxaan leeyahay waa maasantihiin intii sabab u noqotay in maanta meesha la soo gaaro dhammaantii waa maasantihiin madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asla maanta halkan uu igarab taagan yahay sidii aan marar badan oo hore ku celiyey dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno inaan dib u noqonno uma baahna gocasho uma baahna tabiya uma baahna waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah musawo kasta hadla ekaadeene inaan daaweyno sida aan maalmo dhaweeyto markii aan iclaaminayay murashaxnimadeyda habeen dhowd aan ka dhawaajiyey iska aarsi ma jiro isdabagal maxaan ku yidhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiriyo dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan qawaaniinta ayaan la tiisan doonaa ilaahay idankiis ee qof walba sida la quman ma yeelin dadka soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyo dhan waxaan leeyahay walaalayaal xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno qalbigeenna aan hagaajinno aan ka fikirna berri aan ka fikirno berri yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay haddii aan la yidhaah waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon mustaqbal qurxoon dal iyo dad qiimo iyo sharaf kule adduunka waxaan dhaqan gelin doonaa halheysaygii ahaay soomaali heshiis ah dunidana heshiis lah haddii aan la yidhaah qubadeenu ma istaagin maantana caawan cawadeedii maaha waa isla hadlid iyo qudbooyin waa noo dhiman yihiin mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan maxamed cabdulaahi farmaajo oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay kula wareejiyey inuu maanta igu wareejiyana sharafe anagana ii tahay asna waa u tahay dabcan dadka soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل الاستديو هب إلا بعلم هب الإنسان ماذا هذا بحيسا ماذا هوينا أصبي ماذا هوينا هوري أيها